الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي بقى مهدل قصدًا تنتي عن كور رميا وقصو آد يا آد يا آد درين كيغا وحوي نقبل ده الشيء ده نوع حنسري ضد كمسلمين تا آد في صومالي كوة هذا الشان جارسي وحي قصدو ورنيسا waxay ka warramaysaa ama qastigeed iyo ujeedadeeda iyo nuxurkeedu tahay qofku in uu xaaladda uu ku adkaato ee waayihiisa iyo waqtiga adag uu marayo in uu isku xiro oo uu u cararo oo uu ciirsado xagga rabbigii farajkuna xaggaas uu jiraa. Waxaa la yidhaahdaa as-salaatu qataa'u al-xawaa'ij, salaadu waa wax ilaahay loogu ciirsado oo wixii duruuf ah iyo waayo ku haystana ilaahay kaaga faa'iido. Nin ka mid a dadka tujaarta ee waaweyn, ilaahay baa weyne ladan dhaqaale ahaan, oo wadamada carabta ka soo jeeda, ayaa maalin maalmaha ka mid a kulan lala sameeyey. Dad baa wareystay, waxay ku yidhaahaan waxaad nooga warantaa, bal wixii kuugu cajab badnaaya ku soo maray noloshaada. Dabadna wuxuu ka waramay qisadan aan warinayo. Wuxuu yidhi habeen ka mid a habeenada ayaan seexan waayey, waxaana la seexan waayey warwar iyo walbahaar iyo waayo igu furnaa. Kabacdina waxaan go'aansaday inaan gogosha ka kaco oon dibadda u baxo, hawadana soo qaato soona lugeeyo. Anigoo lugeynaya xaafada dhexdood ayuun baan si kadisa waxaan ula kulmay masaajid firdad ka mid a albaabadiisii furan tahay. Naftaydii baa igula faqday, oo maad masaajidkan gashid ood cibaadaysatid si aad ma garanaysaayey humuumta iyo warwarada iyo cidhiidhiga aad dareemayso iyo culayskaasi ilaahay kaaga fududeeyo salaada raaxo uga hesho. Wuxuu yidhi markii aan masaajidkii galay ayaa waxaan kula kulmay nin xagga qiblada u jeeda oo ducaysanaya oo ooyaya oo ducada aad ugu celcelinaya. Codkiisii markaan maqlay iyo duruuftiisii uu ilaahay weydiisanayay ayaa intaan joogsaday waxaan go'aansaday inaanan salaadba tukane horta isagu intuu ducada dhammaysanayo aan sugo. Wuxuu yidhi waan sugay, markuu ducadii ka soo jeestay ayaan ku yidhi, buu yidhi maxay tahay warkaagu walaal? Waxaanu igu jawaabay, ilaahay baan ku dhaartay dayn baa isku kay dul fuushay, duruuf adag oo ilaahay uuni ka warrami karaana way ila deristay. Waxaan go'aansaday inaan duruuftaa dad bini aadmi iyo makhluuq aanan u bandhigan een khaaliqu samaawaati wal ard aan u bandhigto. Dabadna wuxuu yidhi waxaan ku yidhi deynta lagugu leeyay waa imisa? Ma garanaya ninkan inuu nin taajiro oo ladan yahay. Wuxuu igu yidhi 4,000 oo lacagta waddanka ay joogaana 4,000. 4,000 ayaan gacanta baaban ku hayo, waan u dhiibay, buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi aad buu u farxay, waxaanad moodaysay farxad daraaddeed inuu duulayo. Aad buu u farxay, wuu ii duceeyey in badan, waanu ii mahadceliyey. Wuxuu yidhi markaan arkay walaalkaa ilaahay hurdada iiga soo kiciyey ee duruuftiisa inaan ka jawaabo amar rabbi aan halkaa ugu soo galay, ayaan go'aansaday, buu yidhi, inaan siiyo business kaarkaygii ama waxaan loo yaqaano bidaaqat alcamal. Dabeedna waxaan u dhiibay kaarkaygii, ayaan isidhi u dhiib, oo telefoonkaygii iyo xafiiskaygii iyo adreskaygii waxay ku qoran yihiin. Waxaan ku yidhi kana qaado haddiiba ay dhacdo inaad mar uun ii baahato
ha ka warwareegin, hana ka warwarin albaabkaygu kuu furan yahay. Waxa yaab leh, waxaan malaynayay buu yidhi ninkaas odayga ahi inuu ku farxo sidau tanba ugu farxay. Laakiin miyaad garanaysaan wuxuu igu jawaabay? Wuxuu igu jawaabay wuxuu yidhi, laa yaa akhi, jazaaka allaahu khayra, laa axtaaj ilaa hadihi albidaaq. Ilaahay ha kaa abaaliyo walaal, laakiin wax baahiyoon u qabo kaadhkani ma jirto. Wuxuu yidhi, waxaanu ii sii raaciyey mar kasta oon baahi dareemo ama duruuf tan oo kale ah iyo kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yaryarba aan dareemo, waxaan haystaa albaab aan xidhmin. Wa baabu rajaa'ihi maftuuxun likulli cabdin yas'alu jalla jalaaluh. Albaabka Ilaahay waa albaab u furan addoon kasta oo wax weydiista. Ilaahay baana leh, waxay weydiista waan idin siinayaa, waxay weydiista waan idin siinayaa. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qariib, Ilaahay wuu inoo dhow yahay. Waxa weeyaan qariibun mujiibu dacwa waa alla dhow oo alla barigeenna iyo magaranaysaayey ilaah tuugisteennana degdeg inooga aqbalaya markaynu shuruudihii ducada iyo dariiqeedii la nimaadnaynu marno. Wuxuu yidhi, markii aan intaa arkay iyo ninkaasi dareenka uu leeyahay ayaa waxaan xasuustay, buu yidhi, xadiidkii nebiga sallallaahu calayhi wasallam uu rasuulku yidhi, low annakum tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakkulih la razaqakum kama yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradkiisa dhabta ah, allana wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqo. Oo waa sidee? Waxa weeyaan marka ay subixii waa baraystaan iyagoo boglaalan oo baahi ma garanaysaayey qaba, Ilaahay wuu soo siiyaa risiq waasaca oo ay ku noolaadaan, galabtiina waxay soo caraabaan iyago oo dharagsan oo nimco Ilaahay wada. Nuxurku waxa weeyaan, waman yatawakkal cala allaahi fa huwa xasbuh, cidda Ilaahay tala saarata Ilaahay isagaa ku filan. Allahuma inaa tawakkalnaa calayka wa anabnaa ilayka, subxaanaka allahuma wa bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.